xildhibaanadii ka hadlay sharciga hay'adda socdaalka waa la soo wacay waa la handaday salaamantiin salaam kadib wuxuu ku mahadsan yahay wasiirkii wasaaradda guud ahaan sharcigan muhiimku ah dowladnimada iyo ummadda soomaaliyeed waa xaqiiq xilligan la joogay iyo xilligan casriga adduunka ee la maray sanadka 2023 xogta waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay tahay in la ilaaliyo tan muwaadinka iyo tan dowladda dhexdeeda xogtaas inay ilaashanto oo sharci loo helo waxay ku hadgudbana sharci lala tigsan kara la helo arrin aad muhiim u ah waaye waana ku ammaanaynaa waxaan rajaynaynaa insha allah inay noqoto mid ay dhaqan gasha xogta muwaadiniinta soomaaliyeed iyo tan hay-adaha dowladda sida haddaba laga hadlay ay tahay xogta dowladda nafteeda ay tahay mid laptopyo lagu watoon oo in badan layska dhexalaynin oo institutionska xogo badan aan laga heli karin marka waxaan rajaynaynaa in xogtaas ay noqoto mid jeelba jeel gaari karta oo mustaqbalka soomaaliyeed wax ka tari karta intaa kadib sidoo kale waxaan rabaa mudane guddoomiye iyo mudane xildhibaaneed waxaan ka hadlaynaa maalmahan shuruuc lagu hagaayo waddanka muhiim u ah qaarna diinaafinta qaarna sida kale oo hay-adihii dowladda muhiim ah shuruuc lagu dhisaayo laakiin dhibaataa ka jirta isla shuruucdii naftooda inay dhibaato ugu timaado xildhibaanadii oo xildhibaanada waxay xaq u leeyihiin halkan u fadhiyaan inay shuruucda ka doodaan ray ka dhiibtaan wax ka bedelaan waxna ku daraan waa wax halkan ay u joogaan loo soo doortay oo ummadda soomaaliyeed ay ku matalayaan laakiin waxaa soo baxday inay dhibaato ugu timaado aragtida xildhibaanka iyo sixidiisa ku aadan shuruucda halkan la keenayo oo meeshan loo soo istaagayo waxaan rabnaa mudugna guddoomiye arrin baa dhacday waan maqlay inay kusoo gaartay si aanan habooneyn oo loo xaliyay laakiin waxaan ka mid ahay dadka ka hadlay arrintaas oo shuruucda halkanan maalin walba la keenayna ka mid ah in qof xildhibaana mise xildhibaana aaraadooda ka dhiibtay sixtaan dastuuriya sameeyey in lasoo handado lasoo wacal dhahe baarlamaankaad igala dagaalantay banaankan kugula dagaalama hadday golaha qabanayso idinka mataqaan xildhibaana yaal go-aan ka gaari kara laakiin ma aha wax u qaadmi kara xildhibaanada iyo golaha aan joogno halkan aan taagannahay xildhibaanadii ka hadlay sharciga hay-adda socdaalka waa la soo wacay waa la handaday arrintaas way dhacday anigu ma aaminsani sharci ahaan in arrintaas lagu xallin kara keliya si xeer jajaba arrin wax ka soo noqon karaan waay qof kastay wax uga soo noqon karaan kuwo kalaa samayn kara maaha in shaqsi laga baqaayo laakiin waxay tahay shuruucdii iyo iisheeg xasaanadii iyo xildhibaanka mataqaanaa reygiisa waa inay noqotaa mid uu madax bannaan yahay cidna unasan ula geban karin halkan hadduu soo istaago arrintaas mudane guddoomiye mudane xildhibaaneeda sharafta leh arrintaas ani waxaan rabaa wixii sharciga arrintaas uu ka qabay in lala tiigsado laakiin ma noqonaysa in xildhibaan aragtidiisa sixitaankiisa sharci hay-ad mataqaana golaha la keenay ka dhiibtay inta qof ku dhirta weliba mataqaana hay-ad dowladeed oo aada u weyn mas-uul ku ah uu soo waca baarlamaankaad igala dagaalantay banaankan kugula dagaalama inuu isku dayi la aqbala ani waxaan u arkaa arrintaas gef iyo meel ka dhac loo geystay golaha iyo dadka ka hadlay mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh arrintaas ani waxaan qabaa in wixii sharciga uu ka qaba la mariyo.